الله الرحمن الرحيم هلكن ونحرك هديات كل عصبة نقول صبير وكمل نقض ضوضي عشية سحبذ كحرن هلكن وري والبحنا يعني ذين هنا الدول ونرالو كنا نقض وحيابات دابض دونتان وحكمل نقض دونا فرس ماذا عجيب كاي حبناها قربهاري اللي جوجل هي حرم تبار لمان كاسماليا ويكسر عدين كورن كجدون كل جوكل وريجا يور البحنا يعني ذيك جسوا جدون دونا اللي بان أيك الشيء كي مركز سيدا اللي برد عصي قربهاري كوجلن حرم تفيلا هرجيسا والبحنا يعني ذيك جاينا ورديب دام دونا وضبطها ايه كوكا لايات كودا بدون تان برنامج ولاد كان او كمدي هاي باش عالمك او شكتي ان مركاسي دورشادة سمال يالاو قبطو سيد نخسي باق ايه جيدين وعن ديسو قدبين دونا فرين تاس عيد ايه كوو جهان تهي وضبطها ايه كوكا لايات دا بدون تان داوض يال هالكن الله نحرك ورركا عن ذي لانها ورديك وقسو قدبين انا حقو ايه دعذوين وربحنو انو مركاسي ذي بدامين دونا سودو واد مركالي واهقاك ابنها بارلمان كاسماليا اي قربهاري ايه وحي مركاسي استعمالين فرسما عجيبة سي وقاران دورشادة وقدونك قولها شعبك بارلمان كاسماليا هالكاس ومركاسي دورشوين كاسي كسعودان وكالوريجي تانك قرسيق قدوميها بارلمان كاسماليا هدبا حلي بانادا لقصو دورتي قربهاري ايه فرسما عجيبة مركاسي كوقلي حارونتا بارلمان كاسماليا kulankii baarlamaanka ayaa jindiisu ahaa xil wareejinta ayaa waxa ka qayb galay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq iyo xubnii lagu soo doortay Garbahaari ee sheegaya xildhibaanada wax xildhibaanimada arintan ayaa dhalisay buuq xoogan oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayada oo xildhibaan badan ay la yaab ku noqotay sida ay xubnaha Garbahaari ku soo galeen xarunta maadaama aysan haysan kaarar aqoonsi si kastaba xogaan heleyno ayaa sheegaysa in xubnaha Garbahaari ay afar sameeyeen ku galeen xarunta baarlamaanka ka hor furitaanka kulanka baarlamaanka ayaa xubnaha Garbahaari oo laga soo daabulay gaadiid gaar ah lana dhigay agaarka Villa Uganda halkaas oo ay ka soo galeen Villa Hargeysa waxana buuq dheer kadib gudoonka golaha baarlamaanka uu sheegay in kulanku uu yahay mid xil wareejin ah kaliya wax ajende kale oo uusan jirin sida aan xub markaas ku helnay in xubnaha Garbahaari gudaha u galaan xarunta baarlamaanka waxa u fududeeyay saraakiil ka tirsan Niza iyo xildhibaan kulana Jis oo wali saameyn ballaaran ku leh hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza xildhibaanada Ceelwaaq ayaa horay ugu sugnaa xarunta baarlamaanka iyadoo la siiyay kaararka aqoonsiga ah balse sidoo kale xubnaha Garbahaari laga soo doortay ayaa loo sameeyay kaarar aqoonsiga oo fake ah oo aan sharci ahayn xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ayaa sharci darro ku tilmaamay ka soo qaybgalka xubnaha Garbahaari isla markaana kaararka loo sameeyay ay ku tilmaameen kuwa been abuur ah oo sharci ahi markaasi aysan ahayn maadaama xarunta Villa Hargeysa ku dhex taallo Villa Somalia waa ay adkaan doontaa in xubnaha Garbahaari la xakameeyo waxaana arrin u taalla gudoonka baarlamaanka inay go'aan rasmi ah markaasi ka gaaraan kiiska mid ka mid ah xildhibaanadii goobjoogka ahaa kiiskan ayaa ka shafay sida xildhibaanada Garbahaari ay ku galeen xarunta Villa Hargeysa xildhibaanada markaasi ayaa la sheegay in lagu soo doortay magaalada Garbahaari waxay qallaasii buu ka dhaxwareen fadhigii koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka cusub xildhibaanadan oo saxaafadda markaasi u sheegay inay yihiin xildhibaano sax ah isla markaana ay wataan kaarar aqoonsi waxayna gudaha xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa kula hadleen saxaafadda balse kulanka oo ahaa mid xil wareejin ah ayaa si degan ku soo dhamaaday xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo kashifay siday xildhibaanada Garbahaari ku soo galeen xarunta Villa Hargeysa isagoo sheegay in madaxtooyada ay baabuur ku soo qaaday oo ay ku soo daadisay dhinaca dambe ee Villa Uganda ayna jireen ciidamada booliiska amaba jireenba ciidamada booliiska iyagoo wata kaarar laga soo sameeyay Cabdirashiideeye sida uu yiri markaas xildhibaankaasi warbaahinta ka soo dhaxadlay wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada Garbahaari ay ka yimid ay gelista xarumaha baarlamaanka iyo Avazione ay u fududeeyaan nabad sugidda oo weli maamulayo Cabdullaahi Kulane iyo saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ayaa haysta shahaadooyinka guddida ZIT ee Jubbaland VIT iyo kan kaarka aqoonsiga baarlamaanka si kasta oo xaaladda noqoto waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinkeena kale ku gadaaman barnaamij wareedkan
oo aanu ku bidhaamin doono xogaha kale ee barnaamijyadkan aan idin kugu hayno. Beesha caalamka ayaa sheegaysa in si degdeg ah lagu qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay in si dhaqso leh lagu qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya si dalka looga saaro xaaladda uu ku jiro. Waxaan boorinaynaa in doorashada madaxweynaha hadda lagu soo dhameeyo si dhaqso leh, nabadoon oo lagu kalsoonaan karo, si madaxda Soomaaliya ay la soo doortay ay wax uga qabtaan arrimaha mudnaanta u leh qaranka iyadoo la eegayo danta dhammaan muwaadiniinteeda. Kadib dib u dhacyo iyo caqabado daba dheeraaday oo ku yimid soo xulista xubnaha baarlamaanka 11-aad ayaa waxaa guul weyn oo doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ah gaaray xubnahaasi. Ilaa iyo hadda lama oga waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo markaasi ay la rabay inay dhacdo February 2021, laakiin dib u dhacday markii farmaajo muddo kororsi samaystay. Dhanka kale, saaxiibada caalamka waxay soo dhaweeyeen doorashooyinkii guusha ku soo ilaaday ee lagu markaasi tartamayay jagooyinka guddoonka aqalka sare ee 26 April 2020 iyo golaha shacabka 27 April 2020. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku soo gudbino. Waxaa alaaba siyaabo kala duwan looga hadlaa muddo kororsiga farmaajo. Waxaana la og yahay in farmaajo markaasi sameeyey muddo kororsi waqti ah oo ballaaran, waxaana dhacdadaasi ay keentay in dib u dhac uu sameeyo dalka, dalkana uu khatar weyn u galo in markaasi dowlado isbarbar socda ay markaasi sameeyaan xubnaha mucaaradka ah. Waxaana farmaajo oo markaasi aad ugu adeegay in muddo kordhintiisaasi uu socodsiiyo, taasi oo la sheegay inay ka dhalatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, in markaasi gacan ka hadal dagaal uu markaasi ku dhex maro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa gorgor iyo sidoo kale ee booliiska dhinaca iyo ciidan militari ah oo la baxay magaca badbaado qaran. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawade saaxiib, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi aad u sii xoogaystay oo aad markaasi u cuslaa. Taliyaha ciidanka xoogga Odawaa ayaa gaaray magaalada Xudur, amarna ku bixiyay howlgal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye General Odawaa Yuusuf Raage ayaa sabtidan gaaray magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool ee magaaladaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyay halkaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda gobolka Bakool, waxaana markaasi uu sheegay in sababta ku tagay ay hubinta shaqada ciidanka. Taliye Odawaa ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray in ay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kala kaga sugan yihiin gobolka Bakool. General Odawaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu markaasi sidoo kale taliyaha kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka AMIS ee ku sugan Bakool, kuwa oo uu markaasi kala hadlay xaqiijinta ammaanka gobolka. Gobolkan ayaa ah mid go'doonsan oo markaasi intiisa badan uu yahay mid markaasi ay Al-Shabaab ay markaasi maamulato, gaar ahaan gobolkaasi Bakool oo ay tacadiyo ballaaran markaas ururkaasi ay kaga geysteen dadka halkaasi ku dhaqan, oo markaasi lagu go'doomiyey in xitaa ay gaaraan cunto iyo qudul daruuriga aasaasigu ah nolosha bini'aadamka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadaasi ayaa ahayd mid markaasi aad u sii baaxadweynaatay oo aad markaasi u soo jiitantay, waxaana uu sidoo kale taliyaha markaasi kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka AMIS ee ku sugan gobolka Bakool, isagoo uu kula hadlay xaqiijinta ammaanka gobolka. Gobolkan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay u waafayeen Al-Shabaab oo go'doomin xooggan ku uga geystay qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo markaasi Xudur iyo qaybo markaasi ka mid ah gobolkaasi tiro dhowr jeer gawaari lagu gubay, markaasina raashin gawaari dameeriya sidana markaasi la toogtay dameeradii oo markaasi la gubay. Dhacdadaasi ayaa ku kaliiftay dadka deegaanku in markaasi ay aad u qaajoodaan, amaba markaasi maciishad xumo ay soo wajahdo, iyo in ay markaasi macluuli ay markaasi ku dhuftaan ama ay wajahaan. Halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, la wadaag saaxiibadaada daawadee.